سبحان كوحد بس كحادرين يا يارك الله هذا مجال هذا برع حارن تقبل كتب نير سبحان كميا كوحد إنه يسقط دونان هذا بتاعه ده الواقوم سبحان كوحد يسقط في يارك الله بعد سبحان كوحد بس يسقط دونان مصر يارك الله بعد ويمركن كميا يسوي هنا فرتن كوحد كوحد هيستارس بي أيه باريس ما قال تيسكو أتاه يقول كي كوحد يترتنكا أجاوا ده يالدرسورة هكولا كانوا درسورة قرن الله بده كوحد كوحد درك عتال كوحد عيار سوا كوحد باريس كوحد يستارس بي أما حد قال سير يبيدا وحيكون عيار أنا مدام كعجار كوا حلالين يدرسورة الشريف عيناش عبد يورجن كلوبا هلك كوحد باريس شرمان عيولين يتوا بري خير تو كلا ساري لها isduu hayo sarada dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer markii uu horeeyay taariikhda kubadda nambarka 18 balse kubadda ay galatay garoonka ka qaadan doona Paris amisa Starsby amisa Paris markana Starsby oo soo weeraray nambarka 7 oo bidinta 18 ka iyo salaam kubadda markan balse faul tininta 18 ka qarkeeda isla kooxda heerka labaad ee Starsby hadii uu gol hayo sadgaray markan rajayn weyn baa abuuraysa kooxda Paris markan waa turay nadiir ya salaam balse bolaya kooxda Paris ba markan si la yaab leh kubadda soo daafacay Abdoulaye Marcelo ba kubadda soo daafacay nambarka 6aad garabka midiga garoonka kubadda waa soo turay bartanka garoonka wariyanka kooxda Paris ay ciyaar yahanada difaaca kooxda Starsby markan bartanka garoonka Paris nambarka 10aad alo Abdi Basida ana Indo Cindy Jeb عبد العزيز النادير عبد الله عدنان يدمع ونمبر كتب نادا الجود يا العيار طول وقيب سور إبرية بروية وعلم سيستاديوم بقال هذا برعو ترتن كوحا هير كلابات أفرتن كوحود تبن جروب جروب كي كوباد وقلب تاي وضع عياريان كوحاها أنا استاري سبي يا باريس أو حيسكوا تايان جروب عيارتي كوباد وعيارتي فريتانكا صدح لبعوده التاريخية وقلب تعالك لك قالن دون عمد بعها لبطن كوحد واي وداك دونان داود يا البقود يا لباتن عيارات كذب لباتن كوحد باسو بحي دونا لباتن كوحد باسيك لبحي دونا وطبا كوحد باكو سواري دونا مصر حرية دي ألم سيستاديوم سيوسي هذا كوحا سير يبيد قبل كتبرير النبر كتب يتمنى دي ستاريس بي نبيل أبرتن كدران كابل سيكو بداسي كعان تورشو كوح كستو سير بي وافرتن كخمد وحي دونا يعني طبا كوحد ايسو بغير كلابات سيرس ميانا وقم من دقل كوحا هير كلابات ايه مقالة برعو كوحول موار رادين ايسا بلسي كوبا دعالتو مركان اوود ايه نصيب ويه كوحا دا اوود ايه دا امن نصيب خوك ايه تباكا كوحوات باتيق ايسا الام سي استاديوم مقالة برع ايه حارو جدا بالكتب لير كرسورا كوبا با او حولة شن ايه على ولا عكوبا دي عيارتا دعالتو رشبا مركان ديقاي كوحا دا استاري سيبي النمبر كانت دوات كوبا دا العياري النمبر كانت سمنات kubada waa soo daadinayaan oo soo dhigay markan weeriyahanada kooxda Starsby balay xadaan yahriqa shibako markan golhayaha kooxda Paris kubadaasi waa qaldan balse khaladkaasi dib baa ka saxay golhayaha kooxda Paris golhayaha kooxda Paris markan faul baa loo qabtay kooxda Starsby Starsby xidigaha seeriya bida markan waxay ka mid yihiin afartanka kooxood ee la doonayo in tobanka kooxood laga soo saaro galabta mabaris wala arabi saddexda dibcood amise kooxda Starsby ba galabta saddexda dibcood aan amise ka goosanaysa nambarka 10aad ee dhamac ba kubada markan isu diyaarinaya daawadayaal gabjeero ciyaarta ban daawadayaal ku suurnaa amise stadium markan waa soo diyaar garab ciyaartoyga waa soo socdaan oo ku soo tuuray balse kubadaasi ma idalan goosagu leelinaya kooxda Paris iyo tababare Sharif Aynash Abdi oo leelinaya kooxda Starsby ayaa dhahay nadiir baa isu diyaarinaya barta ka garoonka baa kubada taala nadiir waa soo socdaalay markana waa soo dhigay dilinta 18 ka garab baa soo qabtay ala walaal kubada ciyaarta mid ka mid ah kubadii ugu khatarta badnaa guud ahaan baa intii ciyaartani socotay markana waxa soo turay ciyaaraha nadiir balse kubadaasi garab dhaaf offside baa loo qabtay ciyaarahanada kooxda Paris waa soo bilaabeen nambarka 6aad ciyaarahanka kubada taabashada badan leh kooxda Paris waa soo turay markan wiirdiyanka kooxda Paris ay difaacayaanada kooxda Starsby ba markan isku dhagan daawadayaal ciyaartu ever qalbjeere ciyaarta Faisal Amaro nambarka 2aad wada dahiriya kubada saaxiibkiiba u dhigtay nambarka 10aad balse ciyaarahanada Starsby waxaad moodaa qaybta hore ciyaarta ba inay kubada dafayaan oo markan ay soo weeraraan halka difaacyada kooxda Paris ay markan ay yihiin difaacyo aad u malaya umayal adag oo difaaca nambarka 2aad ee Faisal Amaro ba kubada moodaa inuu ugu taawasho badan yahay difaacyada kooxda Paris abaan seen nadir oo nambarka 17aad
خدك ده حكومة ده ده هنا يا عبد عصام حكومة ده مركز لفت كل جاي ده سد فعلنا فيس العمارة عبد عصام مركز نفاه والله قطعه وقح ده استرس بيه ده مركز طيران إسا درسورة قرن درسورة حكومة ده عيارته مركز نفاه والله قطعه عياريه من كل ما توري يوم مركز شن هذا صاحب كي مركز سد يتمناد عبد عصام على عياري النذير أبرز تطريه كيوصله أبو أمري مركز حكومة ده حكومة ده هو طوري جيل تسد يتمناد حكومة ده سد جودها مدرة قديمة مركز كلي عبد عصام ودا عيارين بس ده فعيد وعصام ترى كم ده سب سب وده هم بدرة وكذي بده واو قبحي أنا مسي استاديوم مقالة برع حرب تبقى بالكتب نير ترتب كوها هير كلامات أفرتن كوحات بعطا وديال سكوا تهيو كوح اللي بهو حي رجيني سايو أفرت كاسي كم ده من أي كم النقطة كوها هير كلامات السين الرسمي جا وسعر ده بلين يرد أي عيارها سومارينا يتقوى الكتب نير بهو قصدوا عن كوها هير كلامات وبلس دا وديال مركن عيار في كوبات ما قلبت العيار يا كوحا يسترس بي يا كوح لباري سوى سكوا تهيو استرس بي ماي سوبي بني ندير دو مركن تاعها هنايا نمبر 3 تمنا ندير كبدا ولي لوك سبا كوجتا ايا ديها كيدو وسود ديال تستدي تمنكا بول سيت بول هيا سي كوحدا باريس كبدا سوا وبخدي مركن وسود ايا ريانا دو كوحدا باريس ادم سي ستاديون تاريخ دو كبدا عقتا قبل كتب دير با مركي دو ريسي او كسو ترى سار يا كوحا سي ديا بيدا اسدو هو سار تاع دليرده اي عيارها اسدو عبد الكريم مراد با مركن ترتب كان بلابيا افرتن كوحود تمن كوحود كم دبا دا ودي نقنيه كوخا رسمي غا هيرك لواد مغالده برخو ايدي هن مارسيلو سو بلابي عبد الله بل سدافع كوخدا باريس انا استاذ بي مركن وسو دفاعي ايدي هن دما دمنت 18 كبا كوبدا مركن برتكيده تبي دفاعيانده كوخدا باريس ودا دهني كوبدا برسي عبد عسى ودفي وسو دغي برتكيده دمنت 18 خطر كوبدا مركن دا ودي الاستاذ بي برسي ايدي هن كوخدا باريس واحد ودا غلبت هنا ودي ساريا دكه دفاع كدي ورر بدن او كغي منيا كوخدا استاذ بي نمبر 22 عباس نمبر 18 باريس مركن وهير يا سلام وهير مركن بس دافع ما يلقى هذاك نمبر 18 نمبر 18 مركن كبد سن عجيب وسط دفاعي عيريها عرشه عيريها نمبر 18 عرشه وكبد مركن سو دفاعي انت ودي الكوخ واللي بو حي دور اساسي اي ugu gudbi lahayd wajiga wajigan xigee noqonaya kooxaha rasmiga ah Syria bida balse group stage ka ciyaartii koobaad ba maanta la ciyaaraya كوها استرس بي باريس بدا وليا لمس استاديوم سكوا جايا نمبر 18 باريس نكو بدا مركز ودا دهين يا مرسي قد هام بقروك انت بدا ووقا بحضي كوح ولي بدا وديا لصدح لبعود با قلب تالك كر رجينيسا كوح ولي بقول با رجينيسا تاقر يا شاء الله بدا كوح ودنا قلب تالم سي استاديوم وكسوين تفعيه ندا كوح استرس بي باد مودا اني مكاي عداز سو صاري انا ورديه ندا كوح دا باريس برسي دفاع نمبر كشنية طبعا دي عرشي وخصوصا فكريه بيت كمي كوبديه هو خطرته بدنا وريه نده باريس كاي مني كوخو باريس غير كلامات ما كوبده مركن تورنيسا ابوسي كوبده سي غان تورسو مركن وها تورنيا عياريه كلدي ونمبر كشناد كوخدا استرس بي خط كدخه نمبر كتمناد باريس ما كوبده مركن سو ديبنيسا مركله نمبر كتبيه تبا دوار كن وادي بي بلسي كوبده سي غلا يهلو قول هيا هلو غلطت كو على مسن على مدى كابتن كوخدا استرس بي يا كوبدا سيسي سارة ورا حيستوى رضا استرس بي مركن ودي فعاني أنا كوبدا مركن وحكون راح يسنا يقول هيا هلو وقول هو ورديني يا كوحدا استرس بي استرس بي ومركن صوت ورتي عبرت الكبرون كما كوبدا تعالى ألو سي استاديون داو ريال تركت كوحا هير فلما دي أفرت كوحورا أفرت كوحو داو ريال تمون كوحو دا كم دي وحي نقود دوران كوحا هير كلاوا دي مقالا دبرحو صدن كم دينا قودهان بوحي سقوت دوران مسرحة هيرك لواد يا لمس استاديوم عفوا هيرك لواد بين غد ونا تونك كحود صباحا صدق كم إذا كوحان أفرتك يجوا النصيب كوي يا لنا يو صباحا هيرك لواد نوحى نقد ونا كوحك بدهام بسقوط هي مسرح كوحا هيرك لواد مجال دبرعه هذا بدأ ودي الله أفرتك كوحود مت كم إذا مت خست أو كم إذا وحى رجيني ساينا تونك كوحود إنسير يبيد أوسو قبة كم النقطه ألمس استاديوم مقلبتا ترتك لوغو دافرو يو ستارس بي يو كوخدا باريس با عياريا واهي وسو تورن مركن هاي ستارس بي نمبر 7 كوبدا سيغرو كديبا دا واو غبخداي انت وديا لا دال دي حسوسينا وا قيب تورا عيارتا نتيجه ايغري ايغرا 0 0 وي ولي شبك لما كلا بوقن مركن برتك غرو كبا كوبدا لا داهينيا عياريه كان نمبر 7 كوخدا ستارس بي وسو تورن باريس مركن باريس وسو ويريان بربار تقرب كمديك وكسو دليان مركن بلسو يا سلام يا سلام شوف المرور شوف الروعه
خلق بأمركن وقلنا يا درسيرة قرن ونقول يا درسيرة هكو بدي عيارتا ألم سيستاديو مركن ويستيارين عياري هنا دكوح الباريس المكتب بدعمه مركز كوبا كوسو قاده يقول هيا هلو كابتن كوبا ده كوح استاد سبيبا كوبا ده سيسيد كانوا قبصتي الام سي استاديو مقالة ده برعو استاد سبيبا يا باريس عيارتي كوبا ده يقول بستيجك دلاب تبالو بحيار يا داوان يال ملك استواد نكا داوان ايسان قرو كملك استواد كفن ايدان مركب عيارتو حي مر ايسا يبر يبر كوبا برتك دراو كتالا وصوت ورول كبتن مركز كوبا ده سيكوسو قاده ويربيه هنده كوح باريس برسي قرب ناف waxaad moodaa wariyahanada labada kooxood ee galabta sameeyeen garab dhaafiyo aad u badan iyadoo lagu jiro qaybtooda ciyaarta natiijo ebri iyo ebra hadawadayaal waa tuma kooxda saddexda ee galabta kala qaybmay doonta arabta Paris ma mise waa Stars B mise Paris qaran min dawadayaal ciyaarta markay soo dhamaatay natiijada si loo ogaan doona ayriyahanada kooxda Paris Abbas baa kubadda si kontrolaya waa soo maray waa dheereen iyo Abbas balse kildi waa ku maray hay number 12 tan Abbas iyo Sabah soo maray Membuka tempat Paris. Faisal Amaro, Waisudi Diwan ya. Membuka tempat Paris. Paris masa turun ya. Selamat makan asal ibu dasi balse. Kerana apa kau mana ya? Alam Allah Allah pada ayat ta. Offset apa kau mana ya? Alam Allah Allah pada ayat ta. Bersuara keran mereka wahai tulmam ya. Kerana apa? Lokap saya kau ada istari sibi. Dawa dia tu berakhir nafuku. قلبت الله ينابك أو كسوك الله يحكم ذا قول هيا محي الدين وقول كوار دين يقيم تورا عيارتا عبد الرحمن يا فيصل عمارة با دفاعية ذا بذيك يبدع قلبتك عيارة يا بشير هلع يا مرسل با دفاع دحا قلبتك على مصن أحمد البخاري وعبد الله الشافي فاخدك دحا قلبتك سوى ذا بالعمن يا أيوب عباس يا عبد السمد باوردي هندا دكو احنا باريس يا قلبتا توبر خبر نفقو وهاكو عيارة يا شحدة أفر صدح صدح وتوبر خبر نفقو ولا لنا يكوح من باريس إمدا فك عدان كاكو عيارة سا كل ما كبدا سيدا دهيني ونمبر كشنادة دفاع كوح دا ستارس بي الدعوة دي الغيب تورا عيارتا النتيجة بري عمر ألم سيستاديو فيصل عمارو نمبر كل حدا باريس عمارو النمبر كل حدا باريس عبد الله الشافي درس خلط دا عن تورو سبا مركن قرصورة قرن قبل يا ايو ستارس بي با مركن تورو نيسا مركن فاو ولا مقلط با لوقب تاك كوح دا ستارس بي عيا ريحن كل با استيارنا يا مركن بل سا اند با مركن وقت تاكي اند مركن وا استيارنا يا ايو واسو تورو برتن كقرونكا دفع يا ندا كوح دا باريس وريان كوح دا ستارس بي نبر كتو دا مركن نمبر كوكو بلا وطانا دا باريس باريس هو دا هينيان عياري هنده باريس برسا فاول بالو غبطي برطن كنقرانكا تاوض يال كوح وليو وحي رادين يساد بعيه وغور يالم سيستاد يوم قلبتا كوح دا قلبتا هالكن قروب ايه صدح دا بعود وغور ريكا قادة تارا وحي كن ديجي صدح دا بعود او دهبيا كوح دا قلبتا عياري هنك استاو قرانكا كوچنا يقو دا هم بطاني رياسا لما دا كوح دا قلبتا قول بار رادين يانا واسو توري مركن عبدالله مارسولو عياري هنده مركن وابوبي يانا نمبر كالحاد نمبر كالحاد واسو حرون يا كبدا سيكر الداف بين نقول وطوري سوا وير رمكن واسو حرون نمبر كالحاد واسو حرون مهارات با عياري وبرسا كبدا دي بدا واو بحضي سعاتي بابا وصو مري نمبر كالكوبي اللي واتانا دي باريس برسا كبدا سيكو دا هم مقرو كدي بدا واو بحضي الجولة إلى لمسي ستاديوم كوها ستارس بي باريس سرتنكا كوها هيركا لبادي أفرتنكا كوحودا تمام كميدا با كوحان داودي السيريا بي سيا هاندونا وريان كبيريني نمبر كوبي الله وطن يا سلام شوف المرور شوف السرعة شوف الروعة يا سوري مركن تصور يا الورر يا ورر علم بعيات مركن يسوق الدشاي وباريس ما ورر في كوبدا إما كان يستار سبيبا سوير تو كوبدا سيكورا ما هو بحضي مركن قسنا قبا صوتورا يا عياريها النذير نمبر كتدبا تناد با صوتورا يا كوبدا قودهان عياريها النذا كوحدا باريس وعي كوچران دي لنتا سيداد يا تمانكا مركا لغرا با عياريها النذا ويررها ويوغو مركا سيد دي لنتا سيداد يا تمانكا دي بدا وغسو بحسن مركن واي استيارنا يا قول هيا كوحدا باريس قول هيا محي الدين المحي الدين ما استيارنا يا عياري هندا كوحدة الدفاع وعياري يا مركن ماذا حاسو استيارنا يا النذير ما مركن كوبدا سيسو توري
golahay muhiimadii baasi saaran khibradina ka muuqato kubada si gacan ta ugu dhigay balse garsooma galabta ciyaartii koobad lagu ciyaaray halkan 120 ciyaarood da wadayaal marka lagu ciyaaro Alamsay Stadium waxa soo bixi doona 20 kooxood 10 kamid ba Siri iyo BC ahaan doona kadib marka squad loo sameeyo 20 kaasi kooxood 120 ciyaarood ciyaartii koobad ba galabta Alamsay lagu ciyaarayo wani dibcaha kooxahani ma xaqiijisay ever iyo ever bay ciyaartu mareysa Paris ba markan kubada daadahaynaysa ciyaarahanada Paris ba garabka midig markan ka soo xaroonaya balse garab dhaaf nambarka 6 Cabdullaahi Shafi isku dhiibashada ciyaarayaan kooxda Paris waa ka saareen markan balse kabtanka koobada kooxda Stars B goolhaye helo helaba kubadaasi markan si wanaagsan gacanta ugu dhigay oo soo tooray bartanka garoonka ba kubadaasi timiyo Faisal Camara baa daadahaynaya Faisal Camara waa soo maray waa dheereynaya Faisal waa soo xaroonaya Faisal difaac waa ku goobanaya balse markaasi kubadaasi garoonka dibadda waa uga baxday oo gacantuna shaba tuuranayaan markan kooxda Paris Paris waa markan gacantuna shaba tuuranaya markan khadka dhexe nambarka 22 aad ee kooxda Paris ayariyahan ayuuba kubadaasi gacanta ku dhigay balse kubadaasi waxay si rasmi ah ugu tagtay si fudud ugu tagtay goolhaye helo waa kaftanka koobaad ee kooxda Stars B ee galabta Nadir baa markan kubada ciyaaray Nadir maanta saaxiibkii baa u dhiibanayay oo khadka dhexe weeraryahanada Stars B markan waa dheereynayaan nambarka 7 ba xaroonaya markan dilinta 18 ka soo galay balse daafaco difaaca markan kooxda Paris sadaadag baa ka qabanaya dilinta 18 ka waxay badbaadiyeen fursadii ugu khatarta badnayd guud ahaan bay tahay ciyaartu socotay weeraryahanka nambarka 7 oo dheereynaya baa markan soo galay dilinta 18 ka balse ciyaaryahan Faisal Camara baa ka diiday oo kubadaasi garoonka dibadda uga saaray corner geeslaag bay markan soo tuurayaan ciyaaryahanada kooxda Stars B ever ever baa daawaday ciyaartu maraysa oo qaybtii hore Alamsay Stadium weeyo markan waa soo tuuray bartanka dilinta 18 ka daawadayaal Stars B ever Paris ever qaybtii hore ciyaarta markan ciyaaryahan Faisal Camara baa gacanta rashadaasi tuuraya Faisal Camara baa istiyaarinaya waa soo tuuray kubadaasi ciyaaryahan ayuu nambarka 9 ka ciyaaraya nambarka 10 ee kooxda Paris guud ahaan kubadaasi garoonka dibadda waa uga baxday Alamsay Stadium magaalada Burco xarunta gobolka Tabeer tartanka kooxaha heerka labaad 10 ka mid ah kooxaha heerka labaad ee tartanka galabta halkan uga furmay baa waxa ay soo bixi doonaan kooxaha rasmiga ah ee noqon doonaan Alamsay Stadium iyo guud ahaan CDB-da gobolka Tabeer si ciyaara oo balse daawadayaal garan mayno 10 ka kooxood 120 ciyaarood kadib 20 kooxood marka ay soo baxaan 10 ka mid ah ka soo baxaan ayay noogaan doonaa 4 kooxood 10 kooxood ay ka soo baxay Alamsay Stadium ciyaartii koobaad ba galabta daawadayaal aan wali lagu kala calaf qaadin oo kooxaha Stars B iyo Paris ba wada ciyaarayo markan Stars B ba weerara nambarka 5aad ee daafaca ba kildi markan waa weerar balse markaasi faul ba qabtay garsoore qaran meel ku dhow dilinta 18ka garsooraha koobaad ee ciyaarta garsoore qaran ba qabanaya dilinta 18ka meel aad ku dhow faul ba loo qabanaya kooxda Stars B markii labaad ba loo qabanaya kooxda Stars B dilinta 18ka meel aad ku dhow markii hore kamay faa'iideen kooxaha Stars B ama xidiga heerka labaad oo galabta ciyaartoodii koobaad ciyaaraya balse markan waxa uu taagan ciyaaryahanka nambarka 10aad Damac iyo ciyaaryahan Nadir oo la gaxorta u tuuray kooxda Stars B Alamsay Stadium magaalada Burco xarunta gobolka Tabeer dhammaan ciyaaryahanadu waxay ku goobanayaan dilinta 18ka goolhaye Muhiimuddin ee Paris shabaga uu wardiinaya markan uu istiyaarinaya ciyaaryahan Nadir dhammaan kubadaasi soo tuuray balse kubadaasi garoonka dibadda ugama bixine waa socotaa markan Nadir baa kubadaasi balse kubadaasi daawadayaal gacanta urasho fuura gacan baa tuurayaan markan ciyaaryahanada kooxda Stars B Nadir baa kubadaasi tuuray Faisal Camara baa soo difaacay bartanka garoonka kooxda Paris kooxda Paris baa kubadaasi daahaynaysa markan nambarka 7 Cabdalle nambarka 17 baa kubadaasi daahaynaya kooxda Stars B balse kubadaasi daawadayaal nambarka 19aad nambarka 22aad weeraryahanka nambarka 7 Jesse ama soo xarowdeen balse daafacyada kooxda Paris waa shaqo adag ka qabanaya dilinta 18ka markan Nadir baa kubadaasi halis badan soo tuuray balse goolhaye Muhiimuddin kubadaasi waxaa kasoo difaacay daafacyada kooxda Paris weerarka ay soo qaadeen kooxda Stars B waa tartanka kooxaha heerka labaad
نبي ربا مركن عياري أنا مركن تطباتني يا صدحة عياري أنا ده باريس وربيها نيو بديرين يا عرش باكو دكان مركن عرش باكو دكان نمر كتمناد مر لبادوا ترودي فعيد استارس في قلب توه ما يلا دقيهين مركن فاول يا قلب بالو قطيع عياري أنا عرش نمر كا شنيا تمناد الفاول كاسبا توراني أنا عياري أنا ده كوه استارس في استارس في ومركن سوتوري نمر في الحال عبد الله الشافي أيوب مركن ده هنا يا نمبر كتب يلا باترات نمبر كتب يلا باترات باريس نمبر كتب دهانية برسا فاولا مقالت فاولا مقالت كاركي كوبادة عيارتا ومركن قرصورة قرم بحنا يا كاركي كوبادة عيارتا مركن قرصورة قرصورة قرم با كاركي كوبادة عيارتا متاقية متكم من عيارية هندا كوحدة استارس بي استارس بي سلاسي وحايكو قاتل كاركي قوري قدهان بطرتنكا نمبر كلمات دفاع دحاء inda ba markan qaadanay kaarkii ugu horeeyay tartanka kooxaha afartanka kooxood ee heerka labaad garsoore qaran baan noqday go'd sirii ugu horeeyay kaarka digniinta bixiya guud ahaan ba tartanka oo maalintii koobaad alamsi stadium lagu ciyaarayo wasdiyarin ciyaariyahanada kooxda Paris ba istiyaarinayo Abdulla Marcelo oo bidix kubada ku laadaya ba istiyaarinaya ciyaariyahan Abdullah Shafi oo mid kubada ku laadaba istiyaarinaya afar sa markan dilinta 18 ka ba ku sugan yihiin guud ahaan ba ciyaartoyda كوها باريس يا ستارس بي غورا يا هلا ويستياني عبد الله صوت ركبت اسيوم مدحا لوغو يا مركن وصوت ورين افضل سي كوبدا سي غرونكا دين تا 18 كديبا دا وغا بخداي نمبر كا 14 نمبر 18 بول عياري دما درس كوبدا سي واسو دفاع دفاع يا نبا كوخدا باريس برتن غرونكا كوخدا باريس افاول با لوغو قبتي مركن اما غرب داف كوخدا باريس ارم سي ستاديوم مغالدا بور او هرتو غوبل كاتغرر tartanka fartanka kooxood ee kooxaha heerka labaad oo si rasmi ah uga soo bixi doonaana 10 kooxood oo noqon doona heerka labaad ee rasmiga dilinta 18 ka markan soo galay ciyaariyahan Groverka 22aad oo weeraryahanka kooxda afka hore ee kooxda Stars difaacyahanada kooxda Paris ba soo galay Marseille ba galaya Abdullah Shafi ba galaya Ahmed oo 12aad ba galaya guud ahaan ba madaxa ba la galaya oo ciyaariyahanada labada kooxood dilinta 18 ka markan dilinta 18 ka markan imanayaan guud ahaan labada ciyaariyahan ee labada kooxood ee Paris iyo Stars B Bukhari ba istiyaarinaya Bukhari ba istiyaarinaya nambarka 10aad Bukhari ba istiyaarinaya nambarka 10aad oo soo socda leey markana Bukhari waa soo dhigay dilinta 18ka oo markaasii kubadaasi waa dayaceen kooxda Stars B Stars B kubada waa soo difaacay oo Paris kubada waa dayacday markan weeraryahan Adnan waa dheereynaya balse difaacyahanada Paris ba galabta waxa kamaynaya isan caadi ahayn bartanka garoonka kooxda Paris مركن برتا كدروك عياريان عبد الله الشافي عياريان عبد الله الشافي فاسود دهني كبدا سوا صوتو بولس مركن فاول با لا قبانيا ايو غرسور قرن فاول با مركن قبانيا كاركي لواد با ترتا كبخيا مركن كاركي لواد با بخيا تا وديال عيارتي كوباد اي ترتنكا غرسور قرن با بخني كاركي لواد اي عيارتا دغنين با لا بخنيا او مركي كوباد عياريان اندا با قاتاي markii labaadna garsoore qaran waa bixinayaa oo faawlka markan dilinta 18 ka baale aad u dhow baa lagu dhigay kooxda Paris Paris waa markan kubada isu diyaarinaysa ayaynaanada kooxda Paris baa markan isu diyaarinaysa ay kubadaasi gool ugu bedelaan goolkii koobaad ee tartanka galabta ayaa saxiixi doona goolkii koobaad ee afartanka kooxood goolkii koobaad galabta Alamsa Stadium shabagiisa ayaa ku wiin doona markan ma garanayna daawadeen ciyaartu ever ever weeye waan arki doonaa balse ciyaartu markay soo gabagabowday tacha rasmiga ah ayaa tartanka soo dhamaatay Abdulla Marcelo oo isagu kubadaha la dhaxarta takhasus ku aba markan u taagaro kooxda Paris ba markan isu diyaarinayso Marcelo waa soo socdaa oo kubadaas waa soo duray balse go haya helo kubadaas garoonka dibadda waa uga baxday helo kaptanka koobaad ee kooxda daawadayaal tababaraha kooxda Paris oo midabka cadaanka ku ciyaaraysa waa tababare Khadar Nafaqo halka tababaraha kooxda Stars B tababare Sharif Aynash Abdi ayariyahan inda waa difaaca ka ciyaaray oo markan soo duray markan bartanka garoonka ayariyahan Kildi Abbas ayaa markan ciyaaray waa dheereynayaan ciyaariyahanada Paris balse daafacyahanada kooxda Stars B galabta waa kuwa mayal adag weeraryahanada Paris baa galabta dhib ka sameynaya meel ku dhow dilinta 18 ee kooxda Stars B balse daafacyahanada kooxda Stars B baa soo xakamaynaya nambarka 7aad markan nambarka 7aad kubadda waa daahinaya oo khalad baa qabtay ana garab dhaaf baa qabtay ala howlaha koobaad ee ciyaarta dalabta waa galabtii ofsaydka 18ka oo gool haye
عبدالرزاق هلا وامركن بتبادين يا كوحدي فرصة عاد خطر بدن الكابتن هلا وامركن كوحدي سك بتبادين يا فرصة عاد خطر بدن واسطوري كوبا عياري هندم على مركب تبنا دا مركن واسطورين دين تشتت جتنا كمارسيل واسطيف على مركن جاودي الولي والسمري لا يهي وباريس هي ستارس بي ولي والسمري لا يهي الام سي ستاديوم ولي والسمري لا يهي ترتك كوها هير كلابادو ولي والسمري لا يهي درس مركن نمبر كافري تمنات بدا دهيني كوها ستارس بي نمبر كافري تمنات بدا دهيني كوبدا سي واسو توري درس دور هي مخيديما مركن سي سهل وقبصنيه كوبدا دور هي مخيدين وارديني شبكه كوخدا باريس غلبت شبكي سلامو بوغان سيدو كلا دور هي هيلو وارديني شبكه كوخدا ستارس بي غلبت شبكي سلامو بوغان oo kuma gool hayaa iyo ugu horeeyay shabagii sala boqan doono afartanka kooxood ee tartanka heer kala bad ciyaaraya goolay muxiidiin kubadaasi si saalan baa u qabsanaya oo soo turay bartanka garoonka baa soo dhigay daawadayaal markii ugu horeysay taariikhda kubada cagta gobolka Togdheer baa tani ka dhacaysay oo weerar markan kooxda Paris ayuuba markan turanaya kubada ayuuba soo xaroday walaado tasriib gool garab dhaafay qabtay daawadayaal goolki kobaad Paris tartanka ma saxaxin garab dhaaf soo qabanaya garsoor qaran calawalaha labaad ee ciyaarta garab dhaaf soo qabanaya calawalaha labaad ee ciyaarta daawadayaal garab dhaaf soo qabtay kadib markii ay weeraryahanada kooxda Paris shabaga ku hubsadeen gool goolkaasi garab dhaaf ama offside hadba sidaa u taqaanaa mudawadayaal noqday markan Alamsa Stadium magaalada Buuraha xarunta gobolka Togdheer markan kooxda Paris FC soo bilaabaysa taawadayaal markan waa dabaaldegayna waa farxad ciyaarahanada kooxda Paris balse garsooraha kubada ciyaarta markan waa ka beeniyay goolkaasi oo gool la sida sharciiga ama sifada sharciiga ay kubada cagta markaas shabaga uu gaaray ma ahayn nambarka 12 salaam baas ajiba baa sameeyay nambarka 12aad balse difaaciyahanada kooxda Stars FC markan soo xakameeyay Cabdi Cabse nambarka 18aad Stars FC way soo dhiibanayaan baaska oo ciyaarayaan markan Stars FC Nadir markan waa tooray kaptanka kooxda Paris Cabase Paris baa markan ciyaarayaan nambarka 72aad Cabdullaahi Shafi oo nambarka 6aad Cabdullaahi Shafi waa dadahayn iyo kubada waa soo tooray balse ciyaarayaan Arsenal oo difaaca ka ciyaaraya Adnan nambarka 12aad Gordian afka hore waa dheereynaya balse Marcelo baa soo difaacay daawadayaal waxa si rasmi ah soo dhamaatay Adnan iyo waliba dhabaxo nambarka 10aad ciyaarayaanada Paris oo markan weerar lagu yahay oo markan gol haya Muxiidiin baa soo baxay Muxiidiin markan garabta kooxdiisa badbaadinayo kubadaasi garoonka dibadda uu uga baxday waxa soo tuuran doona markan ciyaarayaanada ba ciyaarayaan nambarka 10aad iyo nambarka 10aad ee kooxda garabkan saaxiibka waa la ciyaaray dhamaan nambarka 10aad waa daadahin iyo difaac uu ku maran yahay nambarka 10aad waa soo maray balse ciyaarayaan Haruno nambarka 66 ku calaamadsan damac wala kubadaasi markan dirinta 18 meelad ku dhaw damac markan balse faawl dirinta 18 meelad ku dhaw khatar baa walaayo muxiidi baa istiyaarinaya daawadayaal garsooraha kubada ee ciyaartu waa garsoora qaran Cabdi Cabse baa istiyaarinaya markan waa soo socda alaayo waa soo dhigay meel khatar faawl qalad غلطة مفاول والله يقدر يقول هاي المحيدين عبد عصبة مال دي جاي هاليسة كبداسي بنسوي رديها ندى كوحدة استانس بي كبداسي واضع يعنو فاول بالله قمنا يا مركن قول هاي المحيدين غيب جيلا بعد عيارتا كارك هرودة ما بحايا مركي سدحات عيارتا التاوض يا المركي سدحات كاركي سدحات ما بحايا قودهان بطرتنكا كاركي سدحات ما بحايا عيارتا قلبت سعوتي كوحاها باريس إيا استانس بي التوبر الشريف عيناش هل بدل باسمي قيمة الأباد حالتها بدل كيكو بدل وتاقن عياري هندو كوحدة باريس توبر خدم نفقه بامركا سوك وين هي النمبر كالسقالات التوبر عيار توبر عيار بامر إساء قيمة الأباد عيارتها عياري هن مارسيلو نمبر كالبي تبناده دفاع وقع عيار كوحدة باريس يمركا كوبدة سيسو بلعبي وصوت رو كوبدة كان ترو الفيصل عمار وديرين يا عياري هن نمبر كالباد الدفاع بديع كوحدة باريس كوبدة سيدو دهان بدر وكتب دواء بحضي التوضيال الامسي ستاديوم مقالة برع حرب وقلال كتبير ترتنك كوحا هير كلاوات مركن وحي سكوة جهة يتبون قروب وكوكو من أفرتك كوحود سبن كمي يواسو قوتي دوران مسرحة كوحا هير كلاوات الكتبون كمي دان اي نقون دوران كوحا هير اسمي قاية وسارة بل يرد عيارها جمهورية دا زمالي نان يتن قبل كتبير بوا قوسر سو كوحا سيريا بيدا قبل كتبير حتى بكوح ولي بو كمي دا كوحا سوح اي دوني ساين اي كمي نقطة كوحود يسوب دونا ويتشيقا ودن بي ترتنك أبل سلام سعد علي كرو تمن غروب أقوى نتيجة نفرت عنك كوفاد يوم غروب قلب واحد كتير الله بكم أفر أفر كوفاد غروب كيبوري غروب إيه ما قلت عيار تكوفاد عيار كوفاد باريس
ayuu stars diba isku wajahaya alamsa stadium dawad ay ku suganahay magaalada burco xarunta gobolka Jabdeer tartanka kooxa heer kala baad kooxda Paris ma kubada daadahayso gudaha ma kubada si garoon ka dibada uga baxday garsoor qaranba daadahayna galabta ciyaarta oo noqonaya garsoorii koowaad ee daadahay tartanka heer kala baad ee afarta kooxooda maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee tartanka alamsa stadium abdulki koowaad ba sameeyayaan oo sameeyaya toobare qadar nafaq oo nambarka 9aad ba u taagan Abdisaba Badro ka kasoo bixi doono nambarka 9aad ba ku soo biiray kooxda Paris bedelkii koowaad ba sameeyay toobare qadar nafaq oo leelinaya kooxda Paris markan Abdisaba ba soo baxay garoonka ka soo baxay nambarka 9aad ba garoonka markan ku soo biiray qaybta labaad ee ciyaarta 9aad ba soo galay markan faawl kale soo tuuray gol ay helo yalla baa tuuganahay daawad ee gudahan markasta oo naga daawanaysan iyo meel kasta oo garoonka ka joogtaanba gol ayuu muhiimdiiba kubadaasi markan si degan u qabsaday kubada waa soo tuuray wali wal ismaaciil ayuu ku xoolinba dareenta saddex dhibcood bay doonaysay stadium kala xareeyay dadka saddex dhibcood daawad ee Saal ma aha markan gol baa loo baahan yahay stars bi shabakada ay boqon Parisna shabakada ma boqon saddex dhibcood oo roogin iyo labada kooxood markan ciyaarayaan haroon lixdan iyo lix baa kubada daadahaynaya ayadii halka ugu kubad taabashada badan qaybtii labaad ee ciyaarta kooxda Paris kooxda Paris markana waxaa tuuranaya ciyaaryahanada kooxda Stars B markana waa soo difaacay ciyaaryahanka nambarka 66 Cabdi Haaruun baa kubada markan soo difaacay Cabdi Casab baa markan gacanta horeysadaasi tuuraya gacan tuuraso tuura gacan tuura gacan hadba saw taqaanan markan waa soo tuureen Emiriyeer badawadiyal wali ismaariil ayahay ciyaartii ku horeysay group ee ciyaariyan Cabdullaahi Shaafi kubadaasi soo tuuray oo indhaba markan soo tuuray kubadaasi oo soo difaacay oo ka mid ah difaacyada kooxda Stars B gol haye muhiim ah kubadaasi seef gareynaya markala kooxdiisa Stars B badawadiyal kubada bartan ka garanka markan waa la wareegay ciyaariyahanada kooxda Paris Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shaafi iyo Saciid oo bedelka soo galay markan kubadaasi Cabdullaahi Shaafi waa soo maray kubadda waa daadahaynaya balse gelinta 18 ka markan ku soo xakamayeen daafacyada kooxda Stars B markana nambarka 5aad kidi waa daadahaynaya kidi waa soo maray waa soo tuuray balse Cabdullo Marcelo Marcelo baa kubadaasi soo tuuray wali waa ismaadi la yahay daawadayaal alamsa stadium magaalada Burco tartanka kooxaha heer kala baad afar marka kubadaasi dafaya nambarka 19aad Cabdullo Marcelo kubadaasi garoonka dibadda waa uga baxday fuur gacan gacan tuurasho baa tuuranayaan kooxda Paris baa markan lagu tuuranaya gacan tuurashadaasi waxa tuuranaya ciyaaryahanada kooxda Stars B Nadir baa markan kubadda soo tuuraya Nadir oo ciyaaryahanka khadka dhexda ka ciyaaraya kooxda Stars B kubadaasi Nadir saaxiibka Jaafar baa ciyaaray nambarka 14aad dilinta 18aad baa ku soo tuuray khatar daawadayaal markan gol haye muxiidiiba markan kooxdiisa badbaadinayo markan dilinta 18aad kubad khatar badan baa markan ciyaarayaan kooxda Stars B balse gol haye muxiidiiba markii labaad oo xidhiidhi soo badbaadinaya kooxdiisa daawadayaal ciyaartu wali ayaa yar weerar celin qabiyo tabay ciyaartan waxaad moodaa kooxda Stars B inay weerar badan soo qaadiso balse daafacyahanada iyo gol hayaa kooxda Paris markan iska caabin bay sameynayaan oo markan kubada waa difaacayaan oo khalad baa markan lagu galaya ciyaaryahanada kooxda Stars B Stars B baa markan kubadaasi soo tuurasay kooxda Paris baa lagu soo tuuraya dilinta 18keeda gooyay muxiidi baa istiyaarinaya gudaha ba ciyaaryahanada waxa ku goomanaya dilinta 18ka dilinta 18ka talaaba ayaa markan ku goomanaya gudaha ba ciyaartoygu waxa soo tuuray markan ciyaaryahan Cabdi Casab nambarka 18aad Stars B waxa ay raadinayaan goolkii koowaad ee tartanka heerka labaad ee afartanka kooxooda halka kooxda Paris ayada weerbiyahanadeedu raadinayaan goolkii koowaad ee guud ahaan tartanka markan goolkii koowaad shabaga ayaa booqan doona Cabdi Casab markan istiyaariyo kubada kasoo tuuraya dhanka bari ee garoonka Alamsi Stadium waa soo tuuray bartanka dilinta 18aad waa soo dhigay balse gool haye muxiidiiba markan seef gareeyay kubada faawl baa loo qabanayaa markan kadib soo bilaabeen ciyaaryahanada kooxda Stars B bartanka garoonka baa soo dhigan ciyaaryahan cadnaan oo weerar kooga ciyaaraya kooxda Stars B baa kubada dafaya markan Nadir bartanka garoonka markan waa ku dhagan yahay ciyaaryahan Cabdullaahi Shaafi Nadir waa soo maray markan Xabeeri Nadir waa soo maray nambarka 18aad Cabdi Casab markan waa bedel kubada ciyaaryahan dhamaca kubada soo bartanka garoonka baa ka garacay oo boom
ayriyahana dhanacba barta ka garoonka kubadaasi ka darbayay balse kubada uu soo sameeyay ayriyahan cabdi cabse kadibna uu garacay ayriyahanka nambarka 10aad ee dhamac gudahaan ba garoonka kubada weeyo ba baxday bayna goolkii goobada gudahaan ba tartanka stars b iyo kooxda stars b iyo baris ba galabta nasiijeeyay ever isku mari la garoonka alamsi stadium ee magaalada burco tababaraha kooxda baris waa tababare qadar nafaqo isagoo la yimid kooxda baris tababaraha kooxda stars b waa tababare shariif caynaash iyo yarda talaab markan daawada ciyaartu way socotaa oo dhanka bariga garoonka alamsi stadium ma faawl looga qabanaya kooxda aan stars b ba markan faawlkaasi loo qabtay oo stars b ba markan lagu qabtay daawadayaal oo baris ba markan soo tuuranayso kaarkii afraad ba baxaya guud ahaan ba ciyaarta kaarkii afraad guud ahaan ba ciyaarta ba bixinaya garsoore qaran ayaa riyahanada kooxda stars b markan uu baxay kaarka afaraad ee guud ahaan ba tartanka iyo gaar ahaan ciyaartan galabta oo noqonaysa ciyaartii furitaanka dhammaan ciyaaryahanada kooxda baris dilinta 18-ka baa ku goobanayaan oo markan goolhayuhu waa isdiyaarinayaa waa kabtanka koowaad ee kooxda heelo goolhaye heelo baa isdiyaarinaya cabdi haaruun baa kubaddaasi markan soo tuuri doonaa dhanka bariga garoonka alamsi stadium baa kubaddaasi markan ka imanaysaa daawadayaal dhanka bari kubadaasi waa soo socdaan ciyaaryahan cabdi haaruun oo dilinta 18-ka baa soo baaray gool Goracho, goracho, goracho! Abdi Harun, goracho Alavi! Kayfa hada ma hada? Shiva hada ina qayta hada? Ya salam, ya salam, ya salam! Kubada wa soo turo! Tariqadi birla ba soo turo! Ayariyan ki taliyani ga juvatus ba soo turo! Kubada si! Shiva da markan gol ki kubad Abdi Harun! Ayariyan kamida ayariyan naga kuhdo baris wa ugata ni sahib! Abdi Harun ba kubada si markan soo turo dona! Dhanka bariga garoonka alamsi stadium ba kubadaasi markan ka imanaysa daawadayaal dhanka bari kubadaasi waa soo socdaan ciyaaryahan cabdi haaruun oo dilinta 18-ka baa soo baaray gool goracho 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 abdi haaruun goracho alami kayf waa soo socdaan ciyaaryahan cabdi haaruun oo dilinta 18-ka baa soo baaray gool goracho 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 abdi haaruun goracho alami kayfa hada ma hada shiva hada ina qayta hada ya salam ya salam ya salam kubada waa soo turo tariqadi birla baa soo turo ciyaaryahanka talyaaniga juventus shabada markan goolkii koowaad cabdi haaruun ciyaaryahan kamid ciyaaryahanada kooxda baris waa uga tagay saaxiibkii balse cabdi haaruun oo kubadaasi looga tagay baa ku hubsaday goolkii koowaad ee tartanka gool iyo eber daawadayaal gool iyo eber daawadayaal baris waa markan natiijada gool iyo eber ciyaaryahan baris baris markan waa dheere nambarka 9aad kubadaasi goolka waa ku tuuray balse balse gool haye 2020 toban kubad gudahaan ba ciyaartoygu ku goobanayaa oo soo dhigay meel xalista balse markan waa dayaceen mar kale baa dayaceen stars b goolhayaha iyo difaaca kooxda baris markan waa soo difaacayaan war cagsiyada markan isticmaalayaan ciyaaryahanada kooxda baris nambarka 16-aad kooxda baris kubadaasi garoonka bartanka garoonka cabdilaahi shafi bartanka garoonka ciyaarta ciyaartan xigta fi amaanillaah